Assalaamu calaykum. Sarwaa saaxiibayaal meel kastoo ka joogtiin dunida daafeeda. Magacaygu waa Axmed Faarax. Halkaa nagala socotiinna waa Himila Media Production iyo sidoo kale Himila High School. Saaxiibayaal ku soo dhawaada cashirkeennii afraad ee Microsoft Excel. Haddaba saaxiibayaal cashirkeenna afraad ee Excel waxaynu ku baran doonaa dhowr qodob. Labada qodob oo cashirkeenu ku baran doonaa ayaa waxay kala yihiin qodob la yiraahdo total iyo qodob la yiraahdo average ama celcelis. Waxaan ogeyn inaan horay u soo qorannay arday soo kala siinay maadooyin maado walbaana qof walbaa inta lagu saxayay ama intay keentaba aynu soo sheegnay. Maanta waxaan rabaa in ardadan xisaabtooda ama maadooyinkooda aan ka shaqeeyo. Warqadan qaybihii ugu dambeeyay aan isla soo gaarnay maadaama aan dhahnay ugu badnaan 6 cashir ay noo noqonaysa ugu yaraana 5 cashir waxa inooga haray waa 2 cashir ama 3 cashir. Haddaba saaxiibayaal cashirkeena caawa afraad ee Excelka waxaynu ku baran doonaa sida loo soo saaro celceliska arday walba oo keenay imtixaanka inuu ku dhacay iyo inuu ku baasay iyo sidoo kale totalka guud oo keenay arday walba. Waxaa jiro qaacidooyin ay leedahay warqadda Excelka oo lagu baaro totalka iyo sidoo kale averageka ama celceliska. Haddii aan rabo ardayga hadda la yiraahdo Maxamuud Xaashi Faarax oo kale totalkiisa haddii aan rabo inaan soo saaro si sahal ayaan ku saari karaa. Sidoo kale haddii aan rabo Muuse Cali Jaac inaan soo saaro si sahal ayaan ku saari karaa. Kaliya aniga marka waxaan samayn doonaa Maxamuud ayaa marka hore totalkiisa soo saari doonaa. Kadibna inta kale way fudud ayaan ku soo saari doonaa. Haddaba saaxiibayaal si aan u soo saaro totalka guud oo leeyahay ninka la yiraahdo Maxamuud Xaashi Faarax totalka leeyahay si aan u soo saaro waxaan dhihi doonaa equal waxaan soo kici doonaa marka hore keyboardka si aad ila aragtiin waxa aan sameynaa markasta waxaa muhiim ah inaan keyboardka soo kaasho sababtoo waxaan rabaa dadku inay ila fahmaan waxa aan sameynaa hagaag saaxiibayaal halkaa total sida ayaa tagaa waxaan leeyahay equal kadibna waxaan leeyahay sum waa isku kaydar waxaa isku darsanay markaas waxaad drop garay doontaa equal sum markaa tiraa functionkan sum ee halkan kaaga soo baxa ayaad select garaynaysaa functionka sum markaa dooratid waxaad select garaydaa ama aad soo drop garaydaa xisaabaadka isku kaadara select garay kadibna markay kuu soo baxdo filaartaas labada geesood markay kuu soo baxdo ku soo jiid ilaa iyo maadadan ugu dambeeydo oo ah historyga uu keenay 52 kadibna waxaad tiraahdaa enter okay board computer enter ka dhig waxaa ujeedaa Maxamuud wuxuu keenay totalkiisa 345 ayuu keenay aduguna hadda waa isku dardarsan kartaa maadada ugu horeysa xisaabta wuxuu keenay 67 biology wuxuu keenay 56 chemistry wuxuu keenay 45 physics wuxuu keenay 22 Arabiga wuxuu keenay 14 Soomaali wuxuu keenay 34 geography wuxuu keenay 55 maadada ugu dambeeyay historyga wuxuu keenay 52 intaas aan ku soo sheegay ama inta meesha kaaga muuqataba isku darso waxaan rabaa totalkeedu inuu ku soo baxo 345 haddaba markaa sidoo kale ma samayn doono maanta oo dhan sum inaan dhaho kuma jiri doono waxaan samayn doonaa si aan u soo saaro ninka la yiraahdo Muuse Cali Jaamac Cabdi Cali Jaamac Faadumo Faarax dadkaas oo dhan si aan u soo saaro waxaan tagay Maxamuud ayaan dul tagay kadibna qaybtan hoose ayaan drop garay doonaa oo marka calaamad balaas soo baxdo ayaan hoos u jiidi doonaa oo ardada kale ayaa halkaas ku soo buuxi doona saaxiibada hagaag waxaan sameynaynaa marka aynu wada aragno waxaa ujeedaa qof walba natiijada keenta hadda keyboardka uma baahan keyboardka iska wareejina marka qof walba natiijada keenta halkan waa ugu jeedaa way ku kala duwan yihiin ardayda laba arday isku natiijada hadda meeshan kuma ay jirto ardayga ugu horeeya wuxuu keenay totalkiisa 345 ardayga wuxuu keenay 240 ardayga wuxuu keenay 361 ilaa iyo adiga ardayga ugu dambeeya oo keenay 418 hadda marka qaacidadan waxaa la yiraahdaa qaacidada total la yiraahdaa total hadii aad rabtid gabi ahaanteed bi ilaa raastid total waa isku kaydar waxaa isku kaydartaa maadooyinka maado walba intaa keena isku kaydar maada keena 10 iyo maada keena 100 isku kaydar totalkooda waa meeqo hadii marka total lagu yiraahdo waxaad dareemi kartaa in lagu yiraahdo isku darso waxa haysto isku darsa inta guud ahaantooda sheeg in lagu yiraahdo ayaa dareemi kartaa waxaan rabnaa marka waxa la yiraahdaa celcelis ama average inaan keeno maadaama inta badan imtixaanaadka markii la soxo ardayga la dhiin maado 100 keenay maado 5 keenay guud ahaan maadooyinkiisa celcelis meeqo keena la yiraahdo si aan hadaba celcelis u soo helo waxaan ku soo heli doonaa iyadana qaacida la yiraahdo average hore waxaan u soo barnay soma iminka waxaanu baran doonaa qaacida la yiraahdo average ama celcelis si aan celcelis u barto waxaan samayn doonaa iyadana halkaas celcelis oo qorta hoosida ayaan tahay kadibna waxaan leeyahay equal markaa ire average ayaan qoray average markaa qoro kadibna ayada ayaan select garayna markasta xasuusnaa functionka aad wacday inaan soo select garay marka average waxaa lagu helaa inta maado oo ardaygu galay loo qaybshay totalka uu keenay horta ardaygan total wuxuu keenay ninkan ugu horreeya Maxamuud wuxuu keenay 345 sooma wuxuu sidoo kale galay meeqa maado waa anaga hadda meesha waxaa noogu qoran ku dhawaad 8 maado ayaa noogu qoran
kow labo saddex afar shan lix toddobo sideed maado ayuu ardaygan galay marka waxaa dhihi doonaa 345 loo qaybshay 8 ayaan dhihi doonaa calaamadda slaashta ayaa qayb ah kadib waxaa dhihi doontaa 8 enter ayaa leedahay enter markaa tiraahdo waxaa ujeedaa ninkan la yidhaha maxamuud imtixaanku waa ku dhaca sababta waxaan leenahay imtixaankeena wixii ka yar konton waa lagu dhacaa sidaa wada ogsoonahay wuxuu keenay 43.5 keenay marka si ay dad kale u ogaan ayagana sidoo kale waxaan samayn doonaa qaybtan hoose maxamuud aan tegaynaa kadibna waan jiidaynaa waan la ekaysiinaynaa halkan waxaan ku ogaan karnaa ardayga ugu natiijada badan iyo kan ugu natiijada yar intaba waxaa ujeedaa maxamuuda ugu meeshan ugu hooseeyo sidaan filaya waxaa ka hooseeyo ninkan keena 48 waa Faadimo Faarax Roble gabadha la yiraahdo ayaa kasii hooseyso ninka ugu badan meesha keenana wuxuu keenay 52.3 uu keenay haddii marka halkan aan wax ka bedelo oo aan 100 ka dhigo waxaa fiirdaa halkaas totalka 418 way isbedeli doontaa waxaa ujeedaa 466 noqon sidoo kale average-ku way isbedeshay mid kastoo wax ka bedeshidna totalkeedu iyo average-keedu wuu isbedeli doonaa saaxiibayaal haddii aad rabtid inaad total raadid qaacidada total lagu raajo waa sum xasuusnaa markaas inaad sum ku raadisid haddii aad rabtid celcelis inaad raadid ama aad raadid average-ka ardaygaa rabaan waxaa ku raadi doonaa qaacida la yiraahdo average saaxiibayaal casirkeena caawa intaas ayuu ku saabsanaa tani intaa u gudbi doona casirka xigo waa casirka shanaade waa dhammaantiin idin leh isma dhaaf